nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka inta badan ee jannada gelideeda maxay ku mutaystaan noo sheeg. Waxa uu nebigu uhi taqwallaahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan waxaa la yidhi nebi allow jannada gelideeda maxay ku mutaystaan noo sheeg, wuxuu yidhi alla ka baq iyo dabeecad wanaagsan. Alla ka cabsi haddaad leedahay xaqa ilaahay si fiican baad u gudan, dabeecad wanaagsan haddaad leedahayna xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiinna si fiican baad iyadana iskaga ilaalin. Diinteenna islaamkuna labadaa tiir bay ku taagan tahay, xuquuqullaah iyo xuquuqulcibaad. Xaq ilaahay baa kugu le, xaqa ilaahay kugu leeyahay waa maxay? Waa inaad ilaahay aad caabudid oo cibaadada ilaahay aad cid kale ku ladhin dariiqadii nebigana.